shirkan ay isugu yimaadeen guddoomiyyaasha sagaalka gobol ee puntland ayaa ujeedkiisu ahaa inay samaystaan urur ay ku midaysan yihiin si mar walba ay uga wada tashtaan horumarinta deegaanka ka shaqaynta amniga ka warqabka baahiyaha dadka iyo dardergelinta annaanka xisbiyada badan ee puntland muddada uu socday shirku ayay isla qaateen magaca ururka ay ku midaysan yihiin oo loo bixiyey agab marka la soo gaabiyo sidoo kalena ay doorteen hoggaan cusub oo ka koobnaa saddex xubnood waxaana guddoomiye loo doortay guddoomiyaha gobolka nugaal cawil mataan halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay guddoomiyaha gobolka cayn cabdifatax ciise xogaayaha ururka ayaa loo doortay maxamed xasan walhoore guddoomiye ku-xigeenka gobolka mudug agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda puntland cabdulaahi siciid aw yuusuf oo markuu shirkuu soo dhammaaday wa hi wa ka warbixiyey ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ku faraxsan yihiin goobjoogna ka noqdaan shirkan maantay kulana dardaarmay inay xooga saaraan u shaqaynta bulshada sagaalka <tos emerges> <tos <decoration> <tos <choppa> gobol <coughs> oo halkan <Aven> saaka ku yeeshay kulan runtii isxog waraysi iyo wadatashi muxuu ahaa ay kaga hadlaan xaaladaha guud ee <denke> dalka ama dowladda puntland

am urur gudoomiyaaha gobolada bunla ee sagaakaa tabaa kalasoo eybgalay waaaadaaaguudahaaag agaasiii guud ala ayaa hika qeybka ahaa oo ulaa goobjoogka ahaa akaa waa lagu doortay sadedii ubnood o fulina aha gudoomiyaa gobolka nugaa gudomaadegmaaaiadaaiiiisdooururka gobolada kuigeen waa loo doortay

قدوميها قدومي كحجان كقبل كمدوب محمد حسن واللورة وسوينا فرنتين مارت عنا وشقوين في فرعون ذلك كسوق الطيعة أذبا نقولهم بليينينا ونسود وينا دمانتاد قدومي أشي قبل نسيج عن تاجي كدورتين وحنا جينا نقول نقطة بنت حاجة كأنه بتجليه ورر <applause> أن سلنا هاي مارت هاي ولوبا هنا هنا مارت أي دلالة داس سامي سنتو أدي أدمان وقوم هاد علينا هنا أنا وانا وحن جوب جو كاهي وحي مارت تكران كي يهوز هذا هان كلاش قاين كرنا وكلاش قاين هنا أدي أدم وقوم هاد سنتين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهم برد عتيفي قرادي أدور دبنتلان دو جرو